waa abwaan waxa uu garaacayaa aaladda loo yaqaan dramka oo ah aalad lagu qurxiyo heesaha fanaaniinta ay ku qaadaan masraxa ama tooska waa mid la barto barashadeedu ay tahay mid aan sahlanayn muusig dhowr nooc ay u kala baxdaa muusigaan hadda Soomaalidu waa abwaan shooli oo sharaxaya inta uu u kala baxo muusiga iyo xilliga uu ku soo biiray tumista dramkan muusig dhowr nooc ay u kala baxdaa muusigaan hadda Soomaalidu waxay iska arkeen hal organ kaliya lagu soo koobay ma aha waxas muusig waxa uu kala baxaa aalado fara badan qaar fiyaataa la dhahaa afka lagu tubaa turumbo waay fiyaatooyin waay waa noocyaad fiyaatada keligeedaaba waxay kala tahay dhowr nooc ilaa 7 nooc aan annaga isticmaalnay oo fiyaatada le ah inta kale organka kitaarka bayska batteriga boongaha intaasna waa inta oo kale oo tiimka ka mid ahayd marka muusiga waa qaybo badan yahay muusiga aad u qaybo badan yahay waqti hore aan ku soo biiray barashadeeda adiga 83 ahayd cunug yar ubaxna waa ahaa ubaxa kacaanka October aan ka mid ahaa ubaxii kacaanka October ee degmada Waaberi waxaana iiga sii horreeyay degmada Hoodan aan ka soo bilaabay iyadana waan ka sheekeeyay oo taariikhdaas way jirtaa laakiin hadda tan degmada Waaberi Sidi Cali Weynkay nin la yiraahdo ubaxa ahaa oo aniga ubaxa iiga horreeyay oo macalinka gacanta isii ah daraamka aniga ninkii ii bilaabay ah Sidi waay waxa uu ka sheekeynayo ayaa ah qaabka loo barto iyo sida uu ugu faa'iideynayo dhalinta hadda joogta muusiga marka daraam lagu dhaho daraamku wuxuu noqonaa wax aad u dhib badan hadda fiiri YouTube-ka Abwaan Shooli waxaan soo geliyay barnaamij oo barashada daraamka xisaab ahaan markaa bilaabay waxaan ku leeyahay wuxuu ku bilaabanaa 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 waa xisaab daraamka lagu sheegayo hadaadan xisaabtaas baranin waa kugu adkaanay insha allahu tacaala waxaan joogtaynaynaa aniga shooli ahaan inta karaankayga ah waxaan joogtaynayaa in aan iga faa'iideystaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta aan waxba waddanka jooga ama dibadda ha jooge daraam Cumar Yuusuf raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho